ruuray hina reer qaatum in la weydiiyo marka ninka ka imanaya qaatum 17 ka imanaya dastuurki bitlaan be ku dhaarnaya taa minis qaatum waa bitlaan sameeyo alif wuxuu leeyahay iyo malaba sagaal ka haya qaatum waa maamul sagaal ka haya een xalfada oo ku soo bandhigayay een madaxweynaha madaxweynihii hore ee dawladda bitlaan cabdi cali gaas een waxaan ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo goor iyo musharax een madaxweyne ku xogeen ee dawladda bitlaan een ugu xiliban horan aha oo ku soo dhaweynaya soo dhaw een waa dhawahay bahda dalsan tv iyo shaqaaleed iyo wariyasha baad baan u dhawahay waana maasintii een lagu horeyn waxa ay xal soo saareen sabab dhaqanku in lagu galaayo 49 mudana dawladda iyo mucaaradku aad bay kala fogaayeen bal madaxweynuhu habeen la wayto waxa uu ku dhawaaqay in lagu galaayo 66 mudane bal sidee la soo qabasiin doonaa muslixiinna waa tiin een horta arintaasi waa run waa arinta ilaa hadda muran baa ka taagan laakiin maamulka khaatumo iyo ismada golaha dhexe khaatumo iyo dhamaan bulshada weynta reer khaatumo waxay raahdeen ka qayb gelmayno doorkan doorashada Puntland waxaan nahay maamul gaar ah oo urdina iyaguna waxa taageeray ismada reer Puntland musharrixiinta iyo siyaasiinta reer Puntland baa taageereen laakiin arinta waxa ku dhagan oo horena u taageeray maamulka khaatumo madaxweyne Saciid Cabdullaah dunuqtigu ka dhamaanayo waxaana uu ka leeyahay imkeenu ku dhago wadana siyaasadeed iyo inuu rabo mar labaad inuu kursiga ku soo noqdo oo dad aan soo marin prosesskii cuqaasha iyo ismada inuu suuqa ka qorto oo doonin doorasho ku galo haddii la rabo in 17 oo ay soo noqdaan waxay ahayd dadka ay matalayaan masiirkooda marka ay ku xiran yihiin reer khaatumo in la weydiiyo marka ninka ka imanaya khaatumo 17 ka imanaya dastuurki bitlaan bay ku dhaarnayaan taa minis khaatumo waa bitlaan musharax haddii madaxweynuhu ku adkaysto 66 barina sida wararku sheegayaan ay shaacin doonaan guddiga khilaafaadka ay 66 mudane shaaciyaan go'aankii muxuu noqdaya horta hal la gaadho ka hor dhici maayo marka la gaadho uu liiska soo saaro markaasan wax ka odhan karaynaa laakiin iminka baaqiyada faraha badan ee dal iyo dibadba ka yimi inuu ixtiraamo weeye wuxuu wadaana waa fowdo iyo sharci darro madaxweyne ku xogeenkiina maanta soo saaray warqad uu leeyahay reer khaatumo ha loo daayo go'aankooda go'aankii isagu markaa taageeray Saciid Cabdullaah dunuq uu yiri maamulka waa ku taageersanaa inay qaataan masiirkooda maaha inuu markaa daba furto ku sameeyo alif wuxuu leeyahay iyo malaba sagaal ka haya khaatumo waa maamul sagaal ka haya maamul lama haysta balmudun isagu waa ku ekaa